goor sheegtu waxa ay sheegaysaa 4:00 habeenimo ee saacadda geeska Afrika waxaan u jeesanay mar kale safarka guusha waxana safarkan hoggaaminaya murashax Muqtar Xasan Meedhan oo wardaya gudoomiyaha guddiga koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina ka sharaxay xisbiga mucaaradka ah ee wadani asdaanta loogu codeynayo waxay tahay dalada xisbiga mucaaradeedka wadani ayaa maanta u lahaa maalintii labaad ee ololaha isku soo baxa doorashooyinka isku siidkan golayaasha wakiilada iyo deegaanka dabeylaha isbeddelku waxay maanta ahaayeen kuwa ka hilaacay degmada xariirad kuwaasi oo bulshada ku dhaqan degmadaasi ay muujiyeen sida ay ugu heelan yihiin inuu dalka ka dhaco isbeddel waxa ay halkaasi ka sheegay inay waqtigan ay cududooda taageero ay u hayaan xisbiga mucaaradka ah wadan iyo sidoo kale musharaxiinta ka sharaxan Professor Muqtar Xasan Meedhan oo u tartamaya gudoomiyaha guxigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta isaga iyo taageerayaashiisa wacdaro ballaaran ay ka dhigeen degmada xariirad iyagoo markaasi halkaasi ku soo khatimay maalintii labaad ee isku soo baxa ololaha doorashooyinka isku siidkan golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo maanta u lahaa xisbiga mucaaradeedka wadani oo ah xisbiga ugu quwadda weyn ee mucaaradka Soomaaliland bulshadu waxay ahaayeen kuwa socod lugah ku soo dhexmaray wadooyinka dhexmara degmada xariirad iyagoo markaasi ku dhawaaqayay Professor Muqtar Xasan Meedhan oo tartamaya gudoomiyaha guxigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ahayd maanta mid degmada xariirad guud ahaanteedba ay xiran tahay halkani waa goob fagaaraha oo loo diyaariyay inuu murashax Muqtar Xasan Meedhan oo tartamaya gudoomiyaha guxigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland uu halkaas bulshadiisa kula hadlo taageersan waxana sidoo kale halkaas hareere taagnaa musharaxiin u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Seelac kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee wadani ugu horeen waxa halkaas hadalka qaatay bulshada ku dhaqan degmada xariirad waxana halkaas ay ka sheegeen in waqtigan ay isbeddelka ay u heelan yihiin u ballan qaadeen in lagu soo dhaweeyo yaan ugu rajo weynaynayna xisbiga kulmiye tayada xun leh ee muddadayna haystay ee dhibaatooyinka badan ma dagaarsiyeen waan iska kor qaadanaa hadii la yiraahdo soo diyaar waaniin diyaar farteena ay noo haysay codkeena habuuleysta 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 ilaahay garabkiina ha galo waan nii ducaynayna kuwii dalka gacanta ku qabta allahay niga yeelo ubixii soo kora allahay niga yeelo kuwii maad aragtay taageera allahay niga yeelo wadani ha guuleysataan leenahay aggaan raacnina ma jabteen ma jabaysiin baan leenahay isamka ilaahay baan barinay ma waad guuleysateen xukuumadda kulmiye markii hore ay talada haysay waxay odhan jirtay beeshu way haraaday haraadkii maanta iyadaa ku jirtaa haraadkii maanta iyadaa ku jirtaa waxaan rajaynaynaa isbeddel khayr qaba Professor Muqtar Xasan Meedhan oo u tartamaya gudoomiyaha guxigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland sidoo kale musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Seelac ayaa halkaasii bulshada uga mahadceliyay halkan maanta waxaan ku muujinaynaa waa taageeradeena waa hamuunta aynu u qabno inaynu isbeddel wadankan ku samayno waxaynu u oomannahay waa isbeddel ku yimaada xeer dejinta waa isbeddel ku yimaada golayaasha deegaanka waa isbeddel ku yimaada duruufteeda nololeed iyo dhaqaale weeye duruufo badan buu dabcan gobolkani ku jiraa iyo degmadani ma aha mid aynu kaga gayoon karno maalin iyo laba sidaa weliba dee ciiddii laga guurayay dixaheeda ma aynaan gelin iyo hawshoodii way badan yihiin duruufuhu waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul fartiina ku hubsada dallada oo ah golaha wakiilada 301 oo ah golihii deegaanka oo caateeya iyo 302 oo ah cabdinaasir guul baan idiin wada rajaynayaa wax kastoo dekedda berbere ka soo dega laguma cashuuri karo degmo kale laguma cashuuri karo waxa maanta socda oo degmada Seelac ka socda badeecadii yarayd ee qofka danyarti ee ganacsada danyarti uu boorama ka soo iibsaday in markuu boon marinayo inuu kootarban yahay waxaasina waa nasiib darro waxaan doonayay nolosha dadka gobolka Seelac degan inay isbedelaan iyo
deegaan doorashada golaha deegaanka uu qabto. Intaasi kadib Professor Mukhtar Xasan Meydane oo u ordaya gudoomiyaha kuxigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee wadani astaanta loogu codeynayo ay tahay dalad ayaa u sii jeestay dhinacaasi deegaanka Darya Dheere, isagoo Professor Mukhtar Xasan Meydane uu ka damqanayo dhibaatada halkaasi ka jirta. Bulshadana la dareena ayaa waxa uu halkaasi gaarsiiyey agab wax lagaga qaban doono biyomareenada halkaasi ka jabay. Waxa aan u wakiilanayaa deeqaan ugu talagalay kanaaladii dumay ee halkan inaan ku wareejo walaalkay Yoonis oo xisbiga wadani uga mas-uulaa degmada Xariirad, si uu haddii eebba idmo ugu wareejiyo gudoomiyaha degmadan deeqdaas Darya Dheere. Deeqdaas waxay kala tahay 46 xabo oo garaa'ida iyo 20 kilogram oo ah siliga lagu xidho garaa'idka. Waan ka gudoomay deeqda iyada ah oo uu inoo sheegayo anigoo ah gudoomiyihii xisbiga wadani ee degmada Xariirad. Deeqdaas Mukhtar waan kaa gaarsiin doonaa iyada oo sideeda u dhan. Professor Mukhtar Xasan Meydane oo u ordaya gudoomiyaha kuxigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta maalintii labaad ee isku soo baxa ololaha doorashooyinka isku sidkan wakiilada iyo deegaanka ee maanta u lahaa xisbiga mucaaradka ah wadani ayaa waxa uu ku soo abjaray taariikh maguuraana, isagoo markaasina waqtigan uu si weyn ugu muujiyey deegaanada gobolka Awdal cududa taageero oo uu ku leeyahay. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbare, wararka telefishanka Sahan, degmada Xariirad.